ururka dawladda hoose degmada garada ururada arrimaha bulshada dhalinyarada iyo haweenka dhammaan ba qaybaha kala duwan ee degmada garada ayaa waxay saaka bilaabeen olole nadaaf iyadoo hadda lagu jiro xilli roobaadkii geesta kalena maamulka dawladda hoose degmada garada ayaa waxay fariin u direen dadweynaha ku dhaqan degmada garada inay geeyaan goobaha loogu talagalay qashinka ugu horreyntiina oo halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada degmada samayntiina waxaa halka soo afeeray maamulka dawladda hoose degmada garada. Maanta khamiisa waxaanu nadiifinaynaa meelihii qashinka, markaa wadarka saasida garanaysa ayaa qashinka ay uga qayb qaadanayaan dhammaanba qaybaha bulshada kala duwan, siiba dhalinyarada. Markaa dadka waxaanu ugu baaqaynaa, maadaama lagu jiro xilli roobaadkii, in qashinka aan la dhigin meelaha aan ku habboonayn, sida meelihii ma garanaysa biyomareennada ahaa iyo meelihii waddooyinka ahaa iyo meelihii kale aan lagu talagelinba. Waxaa jira goobo qashinqubo magaaladu leedahay oo markaa dadku aanay gaarsiinayn. Markaa dadka waxaan ku codsanaynaa goobaha qashinqubka ay gaarsiiyaan. Sidoo kale waxaan ku codsanaynaa xukuumadda dhexe in degmada lagu soo caawiyo si kooga qashinka laga maareeyo, sababtoo waxa weeye dowladaha hoose haddii aanay lahayn maskaxdooyin ay qashinka ku maareeyaan, waxa weye dhibaatooyin baa la kulmayo. Maalin kasta haddaan wax nadiifino, dadka waxaweye xaaladoodu way adkaanaysaa, cudurraa dilaaci karaa. Cabdi Fataax Cabdullaahi Bayaan, Telefishinka Caalamiga Star TV, degmada Garadag.